xisbigii uu cid ee aan ka tirsanay inay aan ka tagnay anigu la hadli maayo cidaha yaryar ee la adeegsanayo laakiin waxaan la hadlayaa guddoomiye faysal guddoomiye faysal oo cidina ku aflagaadeyn mayso laakiin anagu waxaan ahayn tiimkii xisbigaaga waxaad maxay hetolay adiga oo aan maxay hetolay magaalo yar oo aad leedihiin iyo qool caday aad ogeyd in xoolo naaxinta ay diideen maanaad ka hadli karin ood ka furfuri karin deegaankaaga shay yar oo ay u baahan tahay ummad oo dan guuda haddana waa adigaa caradaya ee dowladda aad ku tirsan tahay goormaad kulmiye ka baxday soodigiina lahaa kulmiye taga soodigii lahaa horumarka maxaa tahay teteladeeda kulmiyaa lala hadlay nagaga qaaday dadku waa dirto way tegeen dii adaa diray alskuur iyo raggii annaga hortayo xisbiga ka tegeyna dee hortayay wax fahmeen adiguse meesha waxaa kuu noqotay meel shaqo ah shaqadaana dowladda iyo xukuumadda kugu xanaanaysa iyo kulmiye marka isku xisbi baynu noqonaynaa dhammaanteen kulmiyaynu nahay maayirada iyo golaha deegaanka iyo waxaa iyo sharci markay timaadana sharciga in lagu dhaqmo way fiicantahay laakiin qofka koowaad u qabanaya waa faysal cali waraabe sabab aad ku fadhidaa kursiga ma jirto sabab aad ku noqotaa musharax ma jirto xeerka kuu ogol maxaafadaadaad kusoo samaysatay sabab aad guddoomiye ku haysataa ma jirto meheradaada lagugu xanaaniyo dadka ha ku daandaansanin aanooyin badan baa kugu maqan dadku way ku ixtiraamaan way ku dhowraan ciddaa tahay baana lagugu ixtiraamaya lagugu dhowraya iyo somalilan inay is-ilaashato not inaad adigu shaksiyad aad leedahay lagugu ilaalinayo may fahan waxaa lagugu ilaalinayaa halkaad ka soo jeedo iyo ciddaa tahay oo ixtiraam la siinayaa somalilan waa ummaddaa wada degan waa beelaha bar ilaa galbeed isu yimi dan gooniya bay oo isku mida bay leedahay cid dangaara kale lama rabo sidaad horumarka aad u ogolay ee aada ula shaqaynayso xukuumadda ula shaqee maalintaad wax qoonsato kulmiye iyo cidda u tagtay toona ha qabsanin waayo labadeennu waynu sugayn waxyaalo badanoo aanan halkan kala hadlayna wayn ka wada hadalay muusuu ahaa ninkii aad lahayd roodo itibaal soo bixi maaye ninka habara wale lasoo saaray waa muuse muusaa lasoo saaraya daymikana adna muusead nala soo saaraysaa waynu isku ogu shalay markaan ku lahayn muuse nagada jamaale xuma noqonayaa de jamaale halkaaba ka baxay arrinteenu waa muuse faysalo wixii kale kaaga xidhan laakiin si kale uga dhammayso mayr cabdishukuurna waxa weeyaan uu saxsan yahay nin wax doonaya ayaanu la shaqaynaya adima waxbaad doonaysaa musharax baad se madaxweyne aad noqonaysaa assalaamu calaykum waraxmatullahi